كريم. والحقيقة الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكني والحقيقة فلذا برنامج كنا ما نتوح نقول يا مقالة تكتكا هي مقالة عد السواء واي هو انتي كوضو بغدغاق حوغن وان حوكتي سهينو ارنتاس ايان رباينو كبراروشيو شعبك اي دولد سومالة عم بلابي ايه وحا تكتكا يمي حبنو كو وصر ايه هو انتا وافيانك وكم دينا فلالوك ان وحا كلاوة تسبتشوغا قراد كيما استرقال الدقالكا ان ايكو بلنسين هالكارك ان وركو ده هايو وان الربين ان المكا مقعود الشيغو ان لو باهنين ان ارين تالو وضا وحا ويان دقدقاق يكا عدونو اي سليهين كو مشغولين سومالي لان ودين عبورة ماء waxay la kulmeen ugaaskii dibadmeerka ahaa ee heer awdal dhaqdhaqaaqa in badan bay tijaabiyeen laakiin way suuro gal weeydeen waxa ka suuro gal weeydeen xagga heer boorama waxa kale oo ay dhaqay ka wadaan gudaha Soomaaliland oo dad laga dhex laga kicinayo kuwaas oo ay ka mid yihiin baarlamaanka oo qaar hadlayay ee sida maxamed abiib yar khayr leeyda oo markasta uu hadlayo isagu yahay fariin bulshada xagga hoonta ah oo waliba abdursaaq ali soo faray ee misaashitadii baa laga dhex kaluumaysanaya oo dadka laga dhex kicinayay oo laga hadlayay oo niman urur diimeed ka hadlayeen ee dad gudahan laga sameeystay Soomaaliland baa la dhaqaajinaya ee boore ma sidoo kale oo maxay leeyeen taarka in la isugu xiro ee waxaa laga maleeyay Itoobiya gudaheeda iyo boorama gudhiisa iyo Hargeysa iyo meel walba weeye waxa la rabaa tamar darrida ay og yihiin inay difaaci karaan ciidamada qaranka ee ay og jooga ee soo rogaal celin doona awoodeed baa la doonayaa in la mashquuliyo gudaha laga mashquuliyo gacalli baa waxba isku dayeen haddii ay ku u suura gal weeyday oo imika gabagaba arrinteed iska tahay ee halkan ee burcad hawdkeeda ayaa wax laga dhaqaajiyay bar dhexdiya oo waa ogeydeen oo tii la dhameeyay iyadana ee in kana boore ma weeyaan meesha isku biirsata markay gacan liba ku guul dareysteen hadaba maxaa la inoogu baahay waxaa la inoogu baahay dhaqdhaqaaqa inaynu la socono oo ama aynu ka hortagno shacabka dawladda oo dawladdeenu inoo hoggaamiso inay ka hortagto inay daawato maaha dhaqdhaqaaqa soconaya iyo cadawga kusoo socda waa inay oodo iska dhacamiso oo ay ka hortagto ma dhici karto mucaaradka Itoobiya la dagaalamaya inay Hargeysa iyo Burcad iyo Boorama joo yimaadaan oo ay wax ka dhaqaajiyaan ma dhici karto argagixiso halis ku ah gobolka in oo Itoobiya weerar ku ah inay laga dhaqaajiyo halkan madaxdooda timaado ma suuragal karto Itoobiya dowlad badan baa dad badan baa ku kacsan oo hubaysan logo kalaga no magan noqmay man kara daray naga dhaxeeya dakadeena isticmaalan inaga isu baahan ganaas bay naga dhaxeeya dan aan ka dhaxeyn Puntland iyo Hoonta ayaa Soomaaliland iyo Itoobiya ka dhaxeysa maadaama ay saas jirto Soomaaliland iyo dowladdu waa inay gartaan doorka ay ku leeyihiin arrinta ay ka hortagaan ee ay kula garanaysan dowladda Itoobiya oo ay iska joojiyaan waxa ku socda shacabkan waxaan ogeysiinay inay iyagu taa ku feejignaadaan oo ay orders ka dhaamiyaan ayaga gudahooda cid ka jilicsanay ma jirto hoonta haddii Soomaaliland la dhaqaajirayso boqol iyo kontan fariiqo ayaa hoona ayaa wada jooga caawa ceelka Lascaanood dowladda yar ee Puntland waraaqay u soo qortay ay leedahay amarka iyaga qaata annaga idin maamulayna abdi madaw wax ka soo jeeda iyo qoladaal shabab kuwan kale ee hadii aan la ku reey maamulka dooriya ee kale ee deegaanka u dhashay way ka soo jeeda qurbashoogi waxa lagu dagaal galiyo lacagta lagu qaatay maamul khaatuma la yiraah ayaguna halkaas khaatumada ay taadinayaan intaas oo fariiqay u kala fadhiya hadii ciidii qilaaf ka hadlayso qabiil qabiil aamisir ma jiro jilib jilib baa tirkada loo haysta jilib jilib ku darsan kara hubkiisa ma jiro
umada sidaa u kala fadhida ee sidaa kala ahay in aan isku dayo dawlad dhalo 3 sano soo jirtay in kala qaybiso dadkeeda waxa weeye waa nasiib darro inaga naga timi waxaan leeyahay hotelka halka ku sawiran buu maanta fadhiyeena falaalug dhaqdhaqaaqiisa oo dhan anagu aan dawlad ahayn oo shiciba ayaa la soconay waxa la maleegayo oo dhan ee jigjigay adsabo laga maleegayo dawladda waxa lagu baahay xafiis bay Soomaaliland ku leeyin dawladda Ethiopia innaga mid ku leh adsababa xiriir wanaagsan bay naga dhexeeya sirdoonkeen iyo sirdoonkoodu way xiriiraan poliskeen iyo poliskoodu way xiriiraan magac baynu ku leenahay maadaama siyaasi jirto in nin argagixiso hoggaaminayo adduunka oo dhammi og yahay inuu ku hoggaaminayo oo madax argagixiso yahay inuu gudaha Ethiopia dhaqdhaqaaq noocaas ka sameeyo daawana waa nasiib darro weyn oo ina haysata iyo jilaac ee loo kala waxa la inoogu baahan yahay shacabiyad dowlad bay inoo iska dhacamino ayagana cid kama jiraan la dhex galo rogaal celin degdegana la sameeyo sidii loo rogaal celinayay ciidamada qaranku u rogaal celinayeen iyo shicibka kacsan ee maanta ku feejigan difaaca dalkooda waxa shalay tolob baarlamaanka ka hadlayay oo aynu arkin maxamed abiib waxa isaguna hadal qadafa oo gafa yidhi nin kale cali xaamid oo dadku aanu dareemin cali xaamid taladii cabdirasaaq khaliif buu isku sharaxay oo ahayd yaa nin dhulbahantii iiga dambeyna kursiga ee ku dagaalan way u suuragal weyn ma shalay markuu hadlayo in abiib jawaabayna hadal culus baa ka soo dhacay isagoo shaluusan iyo dee inuu bareedhayo ma garanayo wuxuu yidhi anigoo magacayga ku hadlaya oo aan magacayga ku hadlayn teetalkaygii ama shirgudoonka waxaan leeyahay dagaal yaa la qaadin yacnii ninkaasi fariin buu diray loo soo dhiibay wixii lagu dhaariyey ee uu ku dhaartay ee Soomaaliland la odhan jiray ee magaceeda uu ku dhaartay inuu la difaacayo ayuu ka been sheegay si tabtii dariiqii ina khaliif uu lahaa intaasoo goor oo aan minister ahaa iyo intaasoo goor aan speaker ahaaba been baan ku dhaaranayo maan aaminsanay wixii lagu dhaariyey halkeedii uu maraya wixii uu ku dhaartay ayuu ka been sheegay cali xaamid shalay waana waa sign waa signalada aynu ku garan karno cidda la soo dhex marayo ee cadowgii la soo dhex marayo haddii cali xaamid leeyahay afkaygan ku hadlaya shaqsiga muxuu ka soo dooray kursigan miyuu intuu banaanka istaago shaqsinimadiisa ku hadlo isagoo cali xaamida anigoo cali baan hadlayaa ayuuna leeyahy markaasi qaarna magarata iyo mahayamoog iyo makasi leeyihiin fikirkiisii buu hadlay muxuu fikirkiisa hadlay waa speakerkii labaad ee dalka wuxuu ku hadlayaana wixii uu ku dhaartay baanu been ka sheegaya almuhim dowladda waxaan leeyahay shicibkaaga way kuu soo jeedaan difaaca dalkooda diyaar bay u yihiin cid hagta oo ka dhicisa waxbay u baahan ay dabagalaan noqotaasaan leeyahay dowladda qaladka gudihiina ku jiraan iska saxa oo inta idinla socota ee aad tirsanaysaan ee haddana idin ka socota iyo kuwa daacaddaydina dee kala garta ummaddana ku hogaamiya difaaca dalka شردي يا عاد شكيد يا حي